oo maaragta ka shaqeynaynay wasaaradda iyo taliskaba inaan maamulka iyo maareynta ciidanka haday ahaan lahayd logistic iyo haday ahaan lahayd waxa kalaba in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo la hormariyo waxba bilowna wixii bilowna in la hormariyo isla xisaabtankana uu noqdo isla xisaabtan hufan oo dhammaystiran oo waxa askariga loogu talagalay inay gaaraan ay si sax u gaaraan haddii cillado ay yimaadaan qaabab lagu ogaan karo oo looga hortagi karo inay jiraan iyadoo shaqadii iyada ee lagu dhex jiro oo ayaa waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid ah guutada danab raashin loogu talagalay qayb ka mid ah inay dad saraakiila ay maaragtaa ay si oo aan ku talagal ah maaragtaa loogu talagelin inay u isticmaalaan arrinkaas aga ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waaxihiisa kala duwan oo ku shaqada lahaa ayaa dabagalay waxayna xaqiijiyeen in arrinkaas uu jiro arrinkii ayaa dad si dadkii ku dhex jiray shaqadaasi si falagaransaa loogu qabtay hay-adihii loogu talagalay oo garsoorka oo maxkamadda ciidamada qalabka siday ay ugu horeysana waa lagu wargeliyey shaqadaasna haddeer meel fiican ayay maraysaa mar dhowna waxaan rajaynaynaa baarista inay soo dhammaato maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay la wadaagto shacabka soomaaliyeed ee waajibaadka ay ka gudatay marka waa wax dhici karo ciidan walba oo adduunka joogo oo ka dhici karo in khaladaad uu dhaco khaladaadkaasi waxaa muhiim ah in la helo lana saxo dadkii ka dambeeyeyna maaragtaa wixii markaasi hay-adaha sharcigu ay ogol yihiin gaar ahaan maxkamadaha markaa quseeya ay ogol yihiin in la marsiiyo goorma ayay dhacday arrintan laba wiik ka hor ayaa la xaqiijiyey in hawshaas jirto wiik ka hor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqi jirtay muddo shan maalin waa xiray waxay ku jiraan dadka xiran tiradooda waa imise dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta haddii xiran inay ka badato inay ka yaraatana waa suurogal laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jira way raashinka suuqyada miyaa la geeyay suuqyadaa la geeyaa way dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sarahaya ma jirta arrinta horta sideedaba ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa ciidan ballaaran wuxuunu ka kooban yahay cunsuro kala duwan waxaa laga hadlaayo waa hal guuto lambarkeed waa taqaanaa dadka haddeer annaga raadka galay oo falagarasahana lagu qabtay baaritaankana uu ku socdo rag waaweynaa ku jiro laakiin meesha allaale meesha ay gasho oo hawshaasi ay maxkamadda ciidamada qalabka sare iyo hay-adaha waxbaara ay la gasho ayaa lagula xisaabtamayaa dhammaystirkeeda laakiin intaan hadda ognahay oo la xaqiijiyey inay lug ku leeyihiin dhammaantood waa la soo xari waa xiran yihiin shaksiyaad darajo ciidan haysto saraakiila way mas-uuliyadda arrintaasi gaar ahaan markaan ka hadlayno raashinkan yay si gaar u saarneyd ma horta sistamka sida uu shaqeeyaa rabaa inaan kuu sharxo dowladda soomaaliyeed waxay leedahay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha logisticada gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragtaa hayeysiinta iyo shaqasiinta shirkadaha ku lug leh ayay kasoo shaqeeyaan shirkadana waxaa kala wareego hogaan saad oo shaqadaasi u gaar tahay hogaanka saadkan wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta leebalo kala duwan leh ama urur leebal urur ha noqoto ama leebal guuto ha noqto iyagana xafiisi saaday leeyihiin kusoo wareegtaa jaranjarta intaas le-eg dhan way soo martay ururkiibay u timid cuntadu mas-uuliyadda marka meeshay kasoo maaragtaa ka hallowday ama wax ka qarimeen markuu ciidanka gacantiisa raashinka ku dhacay waa intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa maa markii ciidanka raashinka gaaray kadib mas-uuliyada ka dhashay waa marka
سيستم كاس وين أو وزارة قاشان لقى إيو تاليس كيادو ليضعي أو كسو قارو سادك سادك نقود بيو قوتوين قوتوين نقود بيان ورادة حال كاس واي ميشا أي مركا وحمارك تا كهاللابين دولة دواوين إينا مالين والبكادا عان أو دين بيادا عيدا مدو واقلان actually waxaan rabaa in shacabka Soomaalida ay ogaadaan meel bani aadan la soo keenay mar walba waxba ka qarimo waxba ka halaabo waana dhici karta markay dhacdo waxa muhiim ah in la heesto mechanism-ki lagu ogaan lahaa iyo keen lagu xisaabtami lahaa inay jirto mas'uuliyad la xisaabtanta oo wixii ka dhabeysa in laga daba tabo marka dawladani hadda jirto waxaan aad ugu amaanayaa ilaa madaxda qaranka إن إسلا حساب تنكا إن هوس لو ده دي جيل إسلا قو عن صدي وي أو شقينا يانا مكانيزم كي أساقا هاي شقينا يان أن نغانا واجبات كي لنا كساري كوزارة قاشان دقاهان يا تاليس أهان مداحو تاليس كي جوكتا إن تبا واجبات كو دي كبوتين هلس تيدين وحي أهيد هول إن فالكي سفق الله لو قبتان هول باي أهيد إن لغادة بطاقو أو محالي جري دادكي مسؤولية دارسي إسكالها لصو حريانا فال باي أهيد waxa ka dambeeya maxkamad bay u taalaa oo maxkamad ciidan ayaa ku shaqale iyadaan waajibaadkeeda ka gudaneeyso waxa rasmi ah soo waqtigay toddobaadka soo socdo maxkamaddu gacan ma wax walba waa u cadaanaya hadii waa maxkamada la horgeyn doona wasiir jaamac ku muuqata in dawladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandiga ay ceeb ku tahay in raashinkii ay lahaayeen ciidamada la musuqmaasuqo sidoo kale arintan ay khatar gelin karto taageerada Mareykanka mustaqbalka horta dawladda Soomaaliyeed imkaniyadkeedii iyo waajibaadkeedii ay gacmaheedu ku jiraa mashruucda iyo systemku u ogol yahay inay shaqeeyaan asala of course waxaadistu waa ceeb waa dambi waa dambi qaran dawladdan ajandaheeda koowaad la dagaalanka musuqmaasuqa waa ku jiraa qodobada ugu waaweyn oo dawladdu inay ka shaqeyso oo haddeerna shaqooyin tiro badan laga soo qabtay ayay ka mid yihiin tanina laftirkeeda waxa keenay waa mas'uuliyaddaas oo la iska saaray waxa la yaabi lahaa in waxaasi ay iska jiraan aynan ciidana mas'uuliyad iska saarinin ama aan cid ka soo dacwootay cid problem ku qabtay inay jiri lahayn laakiin ayaamuhu noocaan oo kale ah marka ay dhacaan dhicisteedii laftirkeeda marka ay dhacayaan in la ogaado ayaa waxay ku tusaysaa in isla xisaabtan dhaba uu jiro deen markii la ogaado oo waxaasi ay jiraan in haddana falkii asagoo ficil ah inaad aragto ka shaqeyso cilmi gaar ah u baahan tahay aad soo ogaato deen aad maaragta ficil ahaan haddana dadkii ku dhex jiray aad soo cadeyso kadibna ku maxkamadeyso marka khaladaadka noocaan oo kale way dhacaan ceeb weeye dowladnimadana ceeb ay ku tahay qof allaale qofkii ku lug yeesha waxyaabaha noocaas oo kale dowladnimada